ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM ee dib u xoreynta Soomaaliland ku guuleystay waxa ugu saraakiil iyo halgan badnaa deegaanka u madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka soo jeedo. Waxaana aynu daaha kaga rogi doonaa warbixinteennan markhaatiga nool ee ay ku lahaayeen halgankii iyo dib u soo celinta Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo nabadgelyada lagu naaloonayo. Waxaase aan ka cudur daaranaynaa naftood horeyaasha iyo saraakiishii kaga jiray ururka xaqudirirka ahaa ee SNM ee dib u xoreynta Jamhuuriyadda Soomaaliland ku guuleystay deegaanka madaxweyne Biixi. Inaynaan ku soo koobi karin hal warbixin, hase ahaatee aynu ka magacaabi doono inta aynu ka gaadhno. Qaybta koowaad ayaa u badnaa halgankii nafuurnimada ahaa ee Jamhuuriyadda Soomaaliland dib loogu xoreeyey, maantana laga dhaxlay nabadgelyada lagu naaloonayo. Haddii aynu ka bilowno abaabulka iyo aas-aaska ururkii xaqudirirka ahaa ee SNM, ayaa waxaa lahaa deegaanka uu ka soo jeedo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyada oo lagaga dhawaaqay waddanka Sacuudiga ayna hormood u ahaayeen Maxamed Xaashi Cilmi iyo guddoomiyihii ugu horreeyey ee ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga ahaa ee SNM, Axmed Shimcaale Guuleed, oo halgan badan u soo galay sidii uu gumaysiga iyo dulmiga uga dulqaadi lahaa shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Marka laga yimaado aas-aaska iyo bacriminta ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga ahaa ee SNM, saraakiisha ugu badan uguna nafurnimada badnaa oo ka soo jeeday deegaanka madaxweyne Biixi waqtigana uu gaagyari ka nool yahay ayaa hogaaminayay dagaalka, iyadoo ay deegaamada Soomaaliland oo dhammi dagaalka qayb ka ahaayeen si wada jirana uga badbaadinayeen shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland dulmigii iyo tacadigii ay ku haysay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Ayaa haddana biyo culusta iyo halganka dagaalka waxaa loo kala badsaday sidii loo kala xigay. Deegaanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka soo jeedaana waxa ay ahaayeen ubucda iyo xundhurtii dagaalka ee ay ka shidaal qaadanayeen deegaamada kale ee halganka kula jiray. Dagaalka oo u qaybsanaa bari iyo galbeed ama laba jiho ayaa jihada galbeed waxaa hogaaminayay Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne, halkaasina waxaa kaaga cadaanaysa laba meelood marka laga dhigo meel ahaan inay deegaanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminayeen dagaalka oo ay majaraha u hayeen. Saraakiisha dhiiggooda iyo dheecaankoodaba u shubay shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland, qaarkoodna nool yihiin qaarkoodna ay ku shahiideen dagaalkaasi ee ka soo jeeday deegaanka madaxweyne Biixi, ayaa waxaa ka mid ahaa Mujaahid Aadan Shiine oo qayb libaax ka soo qaatay dagaalkaasi dib loogu xoreynayo Jamhuuriyadda Soomaaliland, iyo sidoo kale Maxamed Cabdullaahi Xasan Jiriif oo noqday waqtigii xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan iyo ay hoggaanka waddanka Soomaaliland haysay taliyihii ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Mujaahid Xasan Yoonis Habane oo isaguna ka soo jeeday deegaanka madaxweyne Biixi halganka iyo dagaalka dib loogu xoreynayo Jamhuuriyadda Soomaaliland ka soo qaatay qayb libaax ahaana sarkaal soo majeestay. Waxaana uu qayb ka ahaa mujaahidkaasi dagaalkii buuraha lagu galay ee lagula dagaalamayay ciidamadii Maxamed Siyaad Barre. Sida oo kale waxaa qayb ka ahaa mujaahidiintii dagaalkii SNM ee deegaanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Mujaahid Cali Guray, Mujaahid Aadan Sheikh Maxamed Casoowe, Professor Ibraahim Meygaag Samatar oo ahaa aqoonyahan ka soo qabtay xilal badan dowladdii Maxamed Siyaad Barre markii dambena ku biiray jabhadda SNM oo ka soo qabtay xilal waaweyn. Sida oo kale waxaa ka mid ahaa Mujaahid Cabdullaahi Askar oo howlgallada ka fulin jiray magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland oo ciidamadii Siyaad Barrena ay ahayd meesha ay ugu awoodda badnaayeen. Waxaana uu ahaa mujaahid soomajeeste ah oo dhiiggiisa iyo dheecaankiisaba u huray sidii ay shacabka reer Soomaaliland ugu naaloon lahaayeen nabadgelyada iyo nimcada ay maanta haystaan. Mujaahid Axmed Dhagax oo lagu maamuusay mid ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa ayaa qayb ka ahaa dagaalka dib loogu xoreynayay Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaana uu weeraro aan nasasho lahayn ku galaa bixinayay caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay haysteen ciidamo awood badan. Mujaahid madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa qayb ka ahaa dagaalkaasi, waxaana uu la wareegay hogaaminta iyo dagaalgelinta maalmihii ay ugu adkayd ee Hargeysa ay ciidamada Siyaad Barre iyo ciidamadii SNM-tu isku hor fadhiyeen, isagoo oo guulo wax ku ool ah ka soo hooyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland dagaalkaasi. Xilligaasi uu hoggaanka la wareegay madaxweyne Biixi oo ay saraakiishii isaga ka sarreysay ku wada dhaawacantay dagaalka ayaa waxa uu ku mintidayay gacan ku haynta caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland. Deegaanka keliya ee maalinta lagu hiranayay ee dhaawaca iyo dhimashadaba la geynayay ayaa waxa uu ahaa Geed Deebli oo ahaa deegaanka marti gelinayay mujaahidiinta soo dhaawacanta dayactirkooda iyo ilaalintooda.
halka nafiya maal bale oo aanay waxba kala harin ayay u horeen jamhuuriyadda Soomaaliland deegaanka uu ka soo jeedo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxana ay hoggaankiya majaraha u hayeen dagaalkii lagaga soo horjeeday dawladdi Maxamed Siyaad Barre ee militariga ahayd marka laga dhigo laba meelood meel afar gobol oo waaweyn ayay deegaan waxana ay rukun muhiim ah kaga jiraa nabadgelyada iyo xurriyadda ay ku maamulayso jamhuuriyadda Soomaaliland ayo